xariga cabdalle xaq maahan xariga cabdalle xaq maahan xeer maahan xeer maahan cabsigelin dooni mayno cabsigelin dooni mayno cabburin dooni mayno cabburin dooni mayno kamida wariyasha ka howlgala warbaahinta qaybeeda kala gidisan ee ku taala magaalada Muqdisho ayaa maanta dhigay dibadbax abasha ah ay uga soo horjeedaan xariga cabdalle axmed muumin oo ah xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Abdullah Ahmed Muumin ayaa shalay waxa xabsi dhigay ciidamada ka tirsan dawladda federaalka xilli uu doonayay inuu ka dhofo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho balse markii uu gaaray garoonka waxa gacanta ku dhigay ciidamada ka tirsan dawladda kuwaas oo xabsi dhigay asi aatay wariyasha ayaa muujiyay sida ay uga soo horjeedaan xariga Abdullah Muumin waxana ay sheegeen in xariga uu yahay mid sharci darro ah xariga xogayaha SJS Abdullah Muumin ayaa imaanaya kadib markii wariyasha iyo qaybaha kala duwan warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho ay ka soo horjeeseen go'aan dhawaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dawladda Soomaaliya ee la xiriira wararka dagaalada Al-Shabaab ee dawladdu ay ku jirto iyo sida warbaahinta Soomaaliya laga doonayo in ay marka iyana ay u maraan wadiiqad ay jeexday dawladda balse warfidiyeenka iyo madaxda warbaahinta madax banaan ayaa iska diiday go'aanka dawladda Soomaaliya ee la xiriira faafreebka wararka cabdalle xaq maahan xariga cabdalle xaq maahan xeer maahan xeer maahan cabsigelin dooni mayno cabsigelin dooni mayno cabburin dooni mayno cabburin dooni mayno sida aan wada ogsoonahay cabdalle muumin waxa uu ahaa shaqsi cod u ah warbaahinta iyo sidoo kale saxafiyadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah beegsiga cabdalle muumin waa mid aan ku dhisnayn tiirar sharci ah sida aan wada ognahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu way ogtahay shalay waxaan bannaanka u taagneen oo aan dagaal kula jirnay dawladdii uu hoggaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sababta aan kula dagaalamayna waxay ahayd beegsiga xariga iyo sidoo kale dilka wariyasha Soomaaliyeed maanta madaxweyne Xasan Sheekh maanta waxaad ogaataa madaxweyne Xasan Sheekh shalay Farmaajo ka diidnay in la aamusiyo saxafiyiinta waxaad ogaataa madaxweyne Xasan Sheekh shalay Farmaajo ka diidnay in la cabsi geliyo xariga Cabdalla Muumin waxa uu tusaale u yahay beegsiga cusub ee dawladdaada bilowday xariga Cabdalla Muumin waxa uu tusaale u yahay in qof kasta oo wariye ah oo Muqdisho ku nool wadaas inay sugeyso madaxweyne Xasan Sheekh kaamayeleeno Cabdalla Muumin waxa uu xiran yahay waa xafiiskaaga marka aan daba galay xariga Cabdalla Muumin waxaan nala sheegay in la yiri waxa uu xiran yahay hay'ad hebel uu xiran yahay hay'ad hebel uu xiran yahay xariga Cabdalla Muumin isku tuurtuur ma galo ma ahan mid isku tuurtuuraayo xariga Cabdalla Muumin waa mid qalad ah sifo sharci ah looma marin xafiiska SJS waxa ku hareereysan ciidamo ka tirsan dawladda Soomaaliya ma waxaa la rabaa in la beegsado kista yar ee uu hadlaysa hadda saxafiyiinta Soomaaliyeed Cabdalla Muumin waxa uu ku suntanaa difaaca xurriyadda saxaafadda iyo sidoo kale xaqa wariyashan masaakiinta ah waxaa lagu haysta waxay tahay maxaa uga hadashay saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaa lagu haysta waxay tahay maxaad u difaacaysaa saxafiyiinta Soomaaliyeed haddii Cabdalla uu xiran yahay mabda ay aragtidii ishali uu aaminsanaa ma baaba'ayso shaqadii uu hayayna ma baaba'ayso waa joognaa shaqadana way soconaysaa waa maasantid Ilyas Dawud Xasan Star TV Muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.